saailkani waxa uu leeyahay xaaskaygu uur ayay leedahay soonkii la soo dhaafay markii ay dhashay kadib waxay soontay 25 cisho haddana waa xaamilo 5 cisho way awoodi kari weyday sidee ayay ku gudi kartaa 5 cisho dumarka uur kale iyo kuwa nuujinaya xadiidka Anas ibn Malik al-Ka'bi waxaa nabigu ku sheegay sallallahu alayhi wasallam inay iska afuri karaan oo soonkii laga riday ha iska afureen maxay dib kala imaanayaan bay culimadu isku khilaafeen waxay badankood qabaan sidii ruux xanuun dartii uga tagay soonka ayay la mid yihiin markaasay uga qiyaas qaateen maradka sidaas daraadeed qaldahay ku waajibiya waa inay soo qallayso saasay u badan yihiin qallahaasi hadday sanadka dhexdiisii qallayn karto waa inay qallayso hadday qallayn kari weydo ramadaankii kale usoo galo ramadaanka hadday soomi karto waa inay soonto hadday ramadaanka uur leedahay ama nuujinayso isagana way afuri kartaa xilliga ugu horreeyay jaanisa shobay qallaynaysa qallahaas ma waxbaa dheer oo la raacinaya maya xataa hadday intaasoo ramadaan soo galeen wax siyaadaya ma jiro maalmihiina ma siyaadayaan wax raashiin oo la raacinayana ma jiro sida raajixa alimaamu shaafici iyo axmed baa waxay qabaan in raashiin la raacinayo qaarkood way kala qaadaan hadday nafteeda u afurto hadday ilmaha dartii u afurto tafaasiishaasay geliyaan waxaasoo dhan daliil ma cuskana ijtihaadaad fiqiya weye laakiin wax daliila ma cuskana maalmihii ka tegay unbay qallaynaysaa wax siyaada ana ma saarna wabilahi tawfiq